بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد. مركو روايه سلام يا سلام كذب او اي مغلي سامبا فليا غودهان أمضى إسلام كأه يا أمضى مسلمين تأه أمضى صوماليين يا رئيس صومالي لامبا وحمد السلام يا سلامة إسلام كأه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أوديجي سليمان علي بلا أن ما تروح أنت على هينا أفر الريموضة يا رير أن هلك المريو كو وحن دوري أنا ندلو ذاك حق رسمية أرسلها هي إن بدن أوري سومالي لاني حقا قال هون نقطة أن لما قطبو يديرنا هوستان كحريقية إن شاء الله بسم الله كريم قطبنا وإيقا وحوية وإيقا حق أن دي سوال إن دلو داقية قطبنا وحقية وإيقا وإيقا دردارا أن سيقارة وقدر إيقا بيش أن كسو تشده بلوين تقرحجز أنا دي بلابو قلت مرك هور اللبضة قطب أن دون يو إن أنا هوست كحريقه وأنا على مدي وحوية كو نبض الجبل ك سنة المجال ده عرقابه هي موقف أنا جو أنك تاجنه هي هلك أي مريسو أنا جو مجال ده عرقابه وحن آمي السنة هي نبض يدو إن يتهي مقدس نبض عرقابه ويصوح رنت waxay ku soo xidhantay si wanaagsan cid kastoo ka shaqeysay iyo cid kastoo ka hawlgashay waa hambalyeynaya waana ku bogaadinaya. waxaan leeyahay nabadda ceerigaabo waxay dan u tahay afarta beelood ee degabariga ee ay ood wadaagta ah ee dadka iyo deegaanka iyo dunyadaba isugu jirto. labada beelood ee harti ee dhulbahantiyo uu singeli iyo labada beelood ee isaaq ee habar jeclo iyo garxajis dantooda ku jirta in bari oo dhammi ahaado nabad ilaa qorilugud iyo ilaa ceerigaabo iyo ilaa gobollada bari dantoodu waxay ku jirtaa inay nabad ahaato. nabadaasi colaadaasi way naga soo xidhantay ciddan wadeena waynu garanaynaa. maalinta musabbixi tiga ka soo baxay ayay colaadaasi bilaabantay. arinta colaada ceerigaabo nabadgelyo ayaa lagu soo dabaalay ilaahayna waxaanu ka rajaynaa inay xidhanto oo ay adkaato cidda bari degta iyo beelaha bari degana dantooda ayaa ku jirta inay bari nabadgelyo ahaato oo ay nabad ku wada noolaadaan. taasi waa taa waxaynu arkaynay muuse biixi oo markuu bari marayay laga soo bilaabo ilaa ood weyne iyo wixii ka bareeya oo dhan burco caynaba qori lugud cilaf weyn gar adag ceerigaabo mar kasta wuxuu waday waxa ahayd colaad iyo hanjabaad. waa ninkii qori lugud ka lahaa ciddii dagaal doonaysa waanu ka dhargin doonaa. markuu ku soo guryo noqday xaafadiisii uu yimi gabiilayna waa ninkii ka lahaa ilaahay ina siiyey nabadgelyada ilaahay ina siiyey barwaaqada ilaahay ina siiyey beeraha ayaynu ugu shukrinaqaynaa. waxaan filayaa qof kasta oo bari ku nooli haddii in uun caqli ku jiro hadalkaa waxba ku qaadan doonaa hadalkaa wax ayuu ku qaadan doonaa. labadaa hadal ee midna uu ka yidhi qori lugud iyo bari oo dhan ka lahaa ee uu lahaa dagaalka ninkii doonaya waa ka dharginayna ee midna uu gabiili ka lahaa ilaaha nabadda ina siiyey ilaaha barwaaqada ina siiyey ilaaha beeraha ina siiyey ilaaha raxmadda inoo shabeen ugu mahadnaqayna waa ninkaa ummaddii shacabka reer somalilan madaxweynaha u sheeganaya badhna colaadda la doonaya badhna nabadda iyo barwaaqada la doonaya. marka colaadda bari ninka wadaa waa ninkaa nabadda ceerigaabo waa muqadis. taa halkaa ayaan ku dhaabadaynayaa hoosta ka xaliiqaya kelmad kala raacinayaayo
إريا وإيدنا أن دونيو إن أن هوست كحريقو إن بدلو فرع استابا وحي سوي ديا ورينا علي بلو خورتي يا بسيسا هادا دادو سود أورانشا يتاي أورانشا يكبا أورانشا يفرانت أورانشا يوحكولي نجس أورانشا وحراتي أنا قد دود يدق يدرر يدقال بعيران كل سيا أنت بعيران كل سيا تانا هالكاسان هوستك كحريق لبدا سوا لبي إريو أن دوني يينا نقود بيو بوشب بدن أصور لحمر يسيو وحسوي دينيس أو أنبضا تاسوا قرب وحن تسينا يا وربحين سوغن وان سلي هي ان بدنو ري سومالي لانا هي ان بدنو اسبدل دونا هي ان بدنو دورو شو سوتاي وخو تري دونتو وينو اوغني وينو اوغني مو صبيح مالنتي اوميد كا اها ايشن اي 20 كي اوغس اد اوغيدين ربا حدا كو سو دحداي اي عيدن كي قرنك او جبيي اي وهلكا كغا سو عري 400 غاردي تكن كدا اها اي هلكا او كغا سو عري 400 محبوس halka uu kaga soo cararay wixii 30 sanadood Soomaaliland uu sanaysay ee kibirka uu ku tagay ee uu ku jabay 22 kiyoos laba bilood oo buura abu qol ku xidna oo aanu hadal oo umadii hor iman kari waayay oo uu sugayay warmiya lagu xukumi warma in biijan baa lagu saari warmiya lagu soo daadan war shacabka aad xukumeysay aad jibisay tolo maxay yeeli oo inagii soo baxtay afuufnay oo inagii he soo baxta afufnay in baa wax la yiriin mas buu korsaday mas mas yar ayuu isagoo dhala qaato gabadha dukaankiisu dhex dhigtay waa gasadhaba maskaasuu korin jiro caana siin jiro dukaan leeyahay ku hayn jiray maskii baa weynaaday dabinaha baan si dambal dukaankii laba furi waay odaygii oo maskii cunay ayaa dukaankii lagu jibiyay horta waa soo baxta afufnay waa maska soo baxta afufteen maalintii uu qolka isagoo ku xidhan udirtay ergada Cabdul Qadir Jirde oo kuula Cabdul Qadir oo ka soo ka isoo gaad ee Cabdul Qadir Jirde gaaray oo dhin mucaaradkii doon ee musharaxa iyo gudoomiyaha uu ay ugu tageen ee ay waxa ku uuri isagu aad muddo shimbirbaalku ka qoyay halkaas oo istaajiyeen umada hortooda soo baxtay afuufeen horta maanta soo noolaad waxa la yiri hebel maalin buu qabashada ina bii maalin buu qabashada haayo inu maanta niikiyo inu maanta meel bagucli orod ku maro inu maanta korba nooc u hadlo inu maanta hanjabo inu maanta xilibaanadii qaranka xirxiro waxa ugu wacan waxa weeyaan maalintii la qaban lahaa ee uu halkaa jabiyay qaranka ee xilka laga qaadi lahaa ee la xukumi lahaa ee dalkan madaxweyne ku xigeenka lagu wareejin lahaa waa inagii soo baxtay afuufnay waxa alle wax looga jeedin anigu maan garanayn maanta waa kaa noolaaday ninkaasi xogtaan idinla wadaagayaa waxa weeye ninkaas ciidamo ayuu keensan inama yar yar oo qirinqiira oo cascas ayuu itoobiya u dirto fara badan isagoo kuwii hore ee qarankan askarta u ahaa inamada yar yar ahaa aad ogtihiin halka uu ku baabiyey iyo halka meydkoodii kaga soo cararay iyo halka uu ku cunay ayaa haddana hooyooyinkii aabayaashii qaar kale u dhiibay ilaa dhowr iyo toban kun baa صدح بلود لغو صوت مبري ماشا ليلة هذا ودق دقا إثيوبيا إذا ماذا سوي مادين إذا ماذا أول قيبي حلقة يا بعين إذا حوق قالوا أحين قاب كلو قيبي حلقة يا بعين إذا وح بدن كأوين حلقة يا بدن كهرجيسي بعي عريقة بعي ببرتشوجا يبورني إن أنت بدن سك قيل سوا محون أي مقشل لكن أنا حوت سعر سكور هاي سومالي لنا إذا ماذا لقيبي هب قبيل بالله كرقر in ba meel baa la geeyey xogtaasna tisinaya magaalada buura ma la yidhaahdo kun iyo boqol ilaa kun iyo boqol inta u dhexaysa oo boqolkiiba sagaashan garxaj khaliya ah oo aan cid kala tarixin baa buura ma la geeyey ujeeddada loo geeyey buurame ciidamo boqolkiiba sagaashan inamadaa yar ay garxaj siiyeen adigu caqligaa kaga shaqaysiyo gara waxay ujeeddaay tahay hargeysa gudaheeda iyo ilaa gabiilay inta u dhaxaysa ilaa 3500 beeshiisa ah oo qura ayuu intaana ku taxuu ku daadiyey hargeysa gudaheeda gabiilay gudaheeda iyo inta u dhaxaysa
لا صدق كل يشرب بقول بوها كاري عيال كاير يلا مقالة دي على ورنشري برو مقالة الورنشري وحن لقي إلا سقال إلا سقال بقول يا كونتون إن إنها كله أو كسو شيء ده لما بيرادو كورا بقول كي بتطبعتن وسمران بقول كي بنا صدق وعيسى موسى قف كورا أو رب أو لجرنا يا إلميسي كوتشرو سوقي ساوي عيان سوقي ساوي حمريان قريه ستان تبى تون بيو تاجين لبى تلبى بيو تاجين بري إيه كف بري إيه يا قلب بيت بقرعه إنما ضاير روا إنما ير رصدا عن دي شيء هو هو سمران بقول كي بتطبعات بقول كي بستنا وعي سموس كوي جرح تسنا وحل لقي بقول كي بس قاش جرح تسنا وحل لقي بورم كوي سعد موسى يا هبر أول رد سوى دقي يجرى وحل لقو تادي أنت قول حي سهر جيسة إلا قبيل بورت العراق عن لبح إيري يدي دميلا كل دو دو لح بقول إيه كونتون بقول كي بس بقول كي بس تقاشن حبرت عن خليا إيه كان لكي بقول كي بس تقاشن وحبرت عن خليا رجع هلك إيري يدا ميلا كل دو دو أدي قول قاعد كرجع عن لبح رجع عن تقارنك أيها يقال الله هيا أرتي استراتيجية دا نوع عاصة إديار قرو قطور شدر مصبح هو نوع نكا عقلية دي سوحة وي إنو دور شدها خصب يتشوب يعبرين يحوق وحكم مرسين كرو ننو حوقو ديار قروبة يا دور شدها حب عيدا حب بوب حب استوى مرنيد ننو حوقو ديار قروبة يا حب كاد يا حب عود يا حب أمد حسب بيقال لغو سوچي قلت اللبا داو دالك الحياة إنا بيحي ديار وحوية أو أقر شيسا دور شدها سي هدي أي دعاء أو قبطبة إذا ما ضاعوا سميستوا إذا ما ديوا سميستي دورشلا وحقي بالحقيقة وي خرنا واردي كشجع مركو دربا وحندري وار إذا ما وصل تبا برانا يا دق دق أو أنت ورشلا كهرو كاني دول وكاني ويسو قارين وين لا تشوجان برع لوسو دادي إيري دا قان لي بحبل جود دادي هرجي سيلا قبيل لي بحبل جود دادي بورمي تشوجان بربر بحبل مكين بارينا وحبل لبقي خرت قشها هنا بحواكا إذا مضى إذا مضى يري يري قري قير كاها أبوك كا يعج كا لبات السكيش لبات تكو جوي هاي وصوت ما بري خرت هو قرشة يو عيدا نكاس عقل يد إسق كشرته وإسكدي إنه دورش ذا كم سوق إنه أما كبابيو أما هدي لقبت إنت إسقط ضواغه وذاك كعبريه وعقل يد كشرته مصبي حوا حكنا حجوحية وحوي يضل كان إنان شنو بوقتك أما واقع عني أما واقع عدي وحكوم وقطع وأنا دي تلمام يا قف كستوب ورموص بيحي دور شدع علاد يا دجال بديار ويا تشوب يا خسب بديار ويا عيدا بو أصوص سميست بقالو أدونتي قاري توبيان أدونتي قار إيال كي ودن كابو توبرتي صبح ساكن وده الله ينو قف كستو أوري برعاي قف كستو أوري هرجيسا يقف كستو واد كور دوني كتا وكان دي شيء وحقيقوي إذا ما طالع دي شيء ميل بوي شوكان وعيالك دور شدا لو سوت تشي صدح بلطو على صوت ببري أدي قبعة غلا الله واد جرن كرتا وشيء ده حل جن إذا ما أنت لسه وري أن فرن لجين أن بري لجين أن أوج لجين أن ميل حدود لجين إيه قبلة لجو قوي أدب واد قياس كرتا تسواتا وحي كتو سيسا وآن ذوني يا إنان حكتن كده آخر ستان دورشادة موسبح أولي يوان قبانا يا إيا قابك أو دوني يا إلو قبطو يسودو قد يا قروبي موسبح مالين بينا مقبانا لحيد ما أنت إنو كبرو إنو تحت حاشيو إنو دادك هر عرر إنو نيكيو إنو سدافك أو تاقو إنو حلبانا دي قرنك حسنات لها حبسيادر لغو إنتو قورت مدو إذا مدي سوق ليان لحيرو oo xabsi la dhigo oo waxan ku ruuxi doon laga yeelo dinin dhintay been soo noqleen nin baxtiyay oo ilka laga guray oo kibirki ku soo jabay oo ciidankii qaranka jabiyay oo in la xukuma ay ahayd oo xabsi inuu ku jiro maanta ahayd ayay soo noqleen inaga soo baxtay afuufnay waa ninka abeesada korsaday mucaaradku waxan leeyahay iyaga korsaday ina biixi iyaga soo baxtay afuufay iyaga isagoo oo awood loo lahaa in dalka impeachment lagu qaado laga qabto la maxkamadeeyo iyaga isku keenay ciidankii ka burburay uu soo dhistay waa idii soo diyaar garoobay
maanta waa diyaar. Hadduu shalay jabay, hadduu shalay 18,000 ciidanka Soomaaliland midba meel ka tuura wax la qabtay iyo wax la laayay ka dhigay. Haddii tignikadii uu kaga soo cararay og, maanta saddex intii aad dabay intaa soo afuufteen ayuu intii aad dabay yaacayseen dub u diyaargarow. ciidamadaasi waa ciidamo xog dhaba aan idinka siinayo, waa xaqiiqo weeye. Nin beensanaya, nin iskaga qaylaya burco, nin iskaga qaylaya hargeysa, nin maan waxba ogeyn, waxba ka weydiin mayno. Xogtaanu idin siinayna waa dhab. ciidamadaasi intaas oo goobood ba way fadhiyaan, waana inama aad iyo aad u da'yar, waana inama loogu talagalay iyo ciidan loo samaystay doorashadaha in lagu caburiyo dadka. Dee wuxuu ku qaadi karay Ilaahay baa og, anigu waan ogahay inaan waxba lagu qaadayn, laakiin caqliga Muuse Biixi wuxuu siinayaa doorashada boob, doorashada boob buu siinayaa, dadka caburi buu siinayaa, waad haysan kartaa meeshuu siinayaa. Caqliyadiisu waa nooca wuxuun baan eedda saarayaa oo runtii anigu aan hoosta ka xariiqaya. War ninkaasi maalintii uu dhintay waa inagii soo baqtay afuufnay, maantana waa soo diyaargaroobay. Intaa iyo ciidamada iyo xogtaa aan idinla wadaagay, horta halkaasaan kaga baxaya. Kelimad dardaarana ayaan odhanayaa beelweynta garaajis hees uu qaadi jiray ninka ladhaa Xasan Aa Samatanba waxay tidhaahdaa dhan kalaa u socotaane dhegelaay wax maqal, dhan kalaad u socotaane dhegelaay wax maqal, dhegelaay wax maqal. War ninkaynu sahayna waa Muuse Biixi, war ninka qarankan u cadaygu waa Muuse Biixi, ama ha lala socdo ama yaa lala socon. War ninka dalkan iyo qarankii Soomaaliland dhistay intaa arkisan jibi waa Muuse Biixi. War ninka maanta doorashada la meereysanaya waa Muuse Biixi. Garxaj waxaan leeyahay laba kala daaya, laba kala daaya. Doorashaan doonaya oo kursi inaan ku bartamaan doonaya diyaarna miyi, labadaa kala daaya. Meeshu waa Afrika, Afrika waynu naqaanaa. Adeer cid cod kursi kuma tagto, adeer cid daacadnimo kursi cod lagu kala tariyaa ma jirto. Ninaan warankaaga gelin weedhaadu ma gasho. Garxajis waxaan kula dardaarmayaa, war inta gacmaha idi haysa diida diyaar garooba. Dalkani wuxuu qaatay jihaa colaadeed, nin kastoo isnaba, nin kastoo intuu indhaha isku qabtay ilaahay ilaahu riyo nooga dhig, nin kastoo beensada, dalkani wuxuu galay jihaa colaadeed buu qaaday. Waa xaqiiq weeye. Been Soomaaliland degan oo aan diyaar ahayn, oo aan ciidan diyaarsan, oo aan tignika diyaarsan, oo aan hub diyaarsan ma jirto. Any minute any time bay faraa ka bixi kartaa, midhkaa meel ku qorto, ama doorashadu marka dhacda ha la ysku dilo, ama ha ka soo horreysee. Tani waa hubaalin gacanta la ystagayo, waa xaqiiqo wey. Aad baan war garxajisu ma waxaa yeeli kari weydeen sida habar jala yeeshay. Inta habar jala samaysay baa samayn kari laadi, habar jalo siyaasadeedina waa wadataa. Siyaasiyiintoodi waa la dhigayaan ina Biixi, waa garab ordayaan siyaasadday wadaan, rag baa u maamushan warqa ciidankiina diyaarsada. Habar jala maanta ciidan bay leedahay, colaad iyo nabadba waa u diyaar. Dhul bahantay halkaas wixii si ula baxay, wursangeli ciidan buu leeyo halkaas wixii si ula baxay. Habara wala ciidan bay leedahay, gabiile baa 2,500 nin soo iyo ka badan u fadhiyaan iyo tigankadoodi. War hays dhiganina, wallaahi nimaan 100 gaari oo tignika haysan inaan doorasho loogu dhawaaqay. Wallaahi nimaan ciidan lahayn waad iga heshay inaan ciidi odhanayn oo ina Biixi odhanayn, midhkaa meel ku qorta. Ninka filaya inta doorasho la qabto oo ina Biixi qabto isagoo ka madaxweynaa oo le anaa madaxweynaha, oo inanka yara Ciise Muuse maxkamadda joogo, oo inanka yara gacanta ku haysta habar jeclo waxa kuri komishanka joogo, oo xeer laaliyay joogo, oo intaasi isugu qufran tahay, ayuu si yaro fudsiga oranaya cirra waa nagaash. Wallahi maydaan habeen jirin. Maalintaa 100 gaari oo tignika ah iyo 500 oo inaan hargeysa dul dhigtaan, maalintaa waa laydinku dhawaaqi doonaa. Haddaad xaq idinku helay ayaa laydinku dhawaaqi doonaa, idinku xaq u helay baan laydinku dhawaaqayn haddaydaan diyaar garoobin. Anigu waxaan ku dardaarmayaa oo aan garxajis kula dardaarmayaa, war sida beelaha kale u diyaar garoobeen ciidankiina u samaysto. War diyaar garooba
warhubkii iyo gawaadhidina is saarta war waxaan ku wariyay imanka nimanka bari ee diyaarka ah ee tiginkadood iyo hubkoodii sameystay sidoodo kale in la burco ilaa halkeysa ka diyaar garoobo niman colaad u diyaar ahayn nabad ma helo niman diyaar ahaynna doorasho kuma guuleysto madaxweyne ma noqdo meeshu waa afrika waa soomaaliya waa somalilan riyaa ku jirta riyo ayaa ku jirta waxaan anigu idinku adkaynayaa oo hadalkayga ku dhaabadaynayaa ha la diyaar garoobo ha loo diyaar garoobo colaad iyo nabadba ha loo diyaar garoobo doorasho iyo dagaalba u diyaar garoobo doorasho iyo dagaal labadaba haddii doorashadaasi qabsoonto hadday nabad ku qabsoonto hadday cadaalad ku dhacdo haddii ninka hele loogu dhawaaqo walandan waa wanaag haddii la muusuqo haddii nama yaryaro casxas oo lasoo samaystay lasoo istaaro waxaad qoorta kaga jari lahaydeen waa inaad haysataan waxaa qoorta kaga jari lahaydeen waa inay imanka diyaar idii ahaata hadalka aan idin leeyay kulley maryacastu waxay isleeday waa qalad bay u aragtaa laakiin waa xadiis wey nin kasta oo reer somalilana oo qabiila oo aan maanta hubkiisa iyo tignikadiisa iyo gawaadhiisa diyaarsada ma jiro waa maxay sababta maxaa sidaada u fara bannaan waaye maxaa loo samaysanayaa ciidamada nin waliba abnigiisa iyo nabadgelyadiisa iyo maatadiisa iyo degaankiisa iyo caruurtiisa ku ilaashanaya waayo dalka hoggaankii haystay baa dagaal iyo colaad u diyaara nabadda markaa adigu aad u faramaran tahay ee aad u tahay waranlaha waa maxay waxaan idin leeyahay inta dhaqanka idii ah inta dhaqanka idii ah ee faralaabka idinka ilaalinaysa diida diyaar garooba nabaddana u diyaar garooba colaadana u diyaar garooba doorashadana u diyaar garooba intaba u diyaar garooba waa inaad ahaataa nin nabad u diyaara waa inaad ahaataa nin colaad u diyaara waa inaad ahaataa nin doorasho u diyaara laakiin waxaan arkayaa warniika iyo calan cas wallaahi baan lagu gaadhayn kursiga inaan lagu gaadhayn somalilana khatar bay ku jirtaa ninkii diyaara ee dhinac walba ka diyaarun baa dalkan ka talin doona inaad bixiye ninka haystana caqligiisa waynu aragnaa kani siilaaya maaha raggii caqliga lahaa ee wax lagu kala baxayay maaha waa inaad bixi waa askari waa askari aaminsan dalkan xoog baad ku haysan kartaa waa askari aaminsan ummadda waad caburin kartaa waa askari aaminsan xadhig iyo xabad baa xal noqon kara waa ninkaa aad arkayso ee xildhibaanka xasanada leh ee buurame ka soo jeeday isagoo laascaanood baabiiyo kala diray reerkii keli ahaa ee isaaq buuhilinaya la joogay waa ninkaa waxaan ku ri xildhibaankoodii harka cad qoorta bacaaw gelinaya ee madhara wadkaya makaasaad ka sugaysaa inuu yidhi hadda doorashaa layga helay wallahi ninka caqligaasi ku jira inaanu habeen jirin anaa idin leh habeen mu jirin waxaana kusoo gebagabaynayaa oo aan garxaajis leeyahay inta caqliga u saaxiibka ah inta aragtida dheer inta dalka halku maraya og inta inaad biixi taqaana intay say socoto arkaysa inta ciidamada laysu samaystay arkaysa inta ciidamada laysku soo daadiyay arkaysa inta habka wuxu socda arkaysa war diyaar garooba oo ummadda diyaariya oo horkaca war cidna ha ku duulina cidna ha ku kartoroonin dhaqankaa ma lihin cidna ha ku adyadoolina dalkuna waa dalkeennii muuse biixi iyo dalkana muuse biixi baa fudud laakiin waxa weeye haddii lagula garan waayo war ka diyaar garow doorashadana diyaar u ahow nabaddana diyaar u ahow colaadana diyaar u ahow inta ninka intaa garan waaya iidhaha gacmahan laabanaya waranlaan ahaanaya calan cad baan lulayaa calan orojan meelaha la ruxaya wallahi naftaada been baad u sheegtay anaa kule waxa aan ka hadlayaana waa recorded keep grist oo dhigta brain ku xisaabtamaynaa berhito waxaa inaga xiga laba bilood iyo bar waynu ku xisaabtamaynaa inaad iga saxnayd inaan kaa saxnana waynu kala ogaan weli dariiq baan haystaa maalin kama beerin dariiqa aan haysto wenday dhinaca iyo dhinaca mid ugama leexan ma ambado cajalad maihi wax lagu shubto ninka aan taageerayo uma guulwadeeyo ka xukuumadda u guulwada ayo ka xusbiga u guulwadaa waa isku mid ninka raggii ma guulwadeeyo guulwada waa guulwado anigu waxaan ahay nin ninka uu la shaqaynayo dhisayo waxna ku tari karaa waxna ku tabci karaa dood iyo deeq iyo dirir iyo dagaal intaba la geli karaa nin odhan karaa halkaas wey qaldantae ka leexo ma ihi cajaad wax lagu shubo laga sii daayo waxaan idii sheegayaa garxajisow waa la noolaanayaa reer baynunay dalkan colaad baa lagu hogaaminayaa inaad bixaa ku hogaaminaya war diyaar garooba
وار ديار جروبة ديار جروبة معابة شلي سلطان باه اللي مركي أولاد وكفران تي رجابه وحول ديار جروبة فرع صورنا بعض بيا علي وعير صدين وار ديار جروبة معابة نيك كوري وار ديار جرو معابة خوكيست موحبوك وار ديار جرو معابة ديار جرو نيكو يري معابة هذا كم وران تطوير رياضة قالن ديار جروبك حد عنك هو علنيه نبض عرق أبوه دعه والله يسلكرتي وسود وين ده وتاجر سنهاي نبض دنك أهلك لكن ديار جرو حد عنك ليه ديار جرو سيدا هبرش علو ديار جرو سيدا دول بانتو ديار جرو سيدا وسنجلو ديار جرو سيدا هبرا ولو ديار جرو سيدا نو ولي بق ديار جرو بق ديار جرو سماه يسحب كاعي عيدا كاعي بابور تادي جوارد ده كل عشان ما تضاد يا نك انت هديه يو الى جامعه لابن ياو ادى هكا وكتي شيكتون انا غاسي ذا هديه كيكتي كوخرين وانا نوغني ذات كوبوكول كيبا سجاشن ان ديار ويهين ان ذاتكو ديال دجان كودي بدفع ذا وانا نوغني اتر ذا كوريكسن وهاولين ور ور هو جامبلو بهي الرسميه او ريركن ودياريا وراضي انا بطل دلك انت انا موسبيح هفرليو ور هابرش على او اركتان او تلكين او المدينة او هكافردا لما كنا او انا او ايضا يبغون غادي او تكن كيديرس ان كما هي سوير ان لا دغال ما سو واحد ما هو سميست اني دد كيدي ما تدد يد كان كيدا واحد كستا دي كره دلك اولاد غلي ان دلك اولاد غلي باركين تاسي كديا غروبي اديك ما حا غما كو هيا ياكو كتيندي يا كوري دلك نبض بو هانا يا عرفت هذا هكا تربية هذا صوفر دوكر حبها ديار سن يا كوري دلك هو النبض هذا لو حنكو صورنا يا قل حد شو حنك كتير انت وحقرانا سيب رعات شو توانو جي مشاهدين تي هل دوركي هجي عقلي قالها أقول يه هنكي وحن كله ورحال استيار نقول بقول يعني صفيسو كوردة ديار صدا تقالو ديار جروبا فجاب بريجة شو جي ديار كنقطي عيد كمدري يا صبيستنا تاكلق عن اي ادن اي افبا لا قرب استاك حركه اين وح كو يلاينا وا حلكا هل الديار جروب دورشو يا كرسي بو حلو غاريا مركا نبض يا اولاد بديارته مركا نبض يا اولاد لبض بديارته اي يا لو غاري تا صح حقيقه نيمان ديار هين نانينا وركا غوغلي بالا ودا ما كش نيم فرمدان iy nin qorisita waxba ma qaybsan karaan nin qorisita oo aka iyo booshkiis iyo seven city iyo gaari wata iyo adoo faramaran oo suits ka xidhan iyo walaalida waxba qaybsanay marka meel ku qorto waxba ma qaybsan kartaan waa xaqiiq wey waxba ma qaybsan kartaan muhiimadu marka waxa weeye waan hambalyeynayaa ciidamada madaniga ah ee chitaa disigis ee bariga ee diyaarka ah waxaan leeyahay wixii la hayana lagu daro buuco iyo hargeysa laga diyaar garoobo doorashada gacanta door gacanta taana doorasho ugu diyaar garoobo gacantaana colaad ugu diyaar garoobo gacantaana nabad ugu diyaar garoobo gacantaana colaad ugu diyaar garoobo kolba wixii lagu la yimaado wixii uu dhiib hays dhigan idinka oo dagan idinka oo dayacan garxad soo yaal idin labada bilood ee haray doorashadaas markay gaadho أما الدلك هو دس حبو قاعدة يعني نفط يوناك بالقوة النوران يا جد أما أولاد يدقال بالقوة النوران يا الله بدأ عمدو بقى والله القوة النوران يا درير يدقال يا أولاد بالقوة النوران يا أما النفط يدول الدم القوة النوران يا طريق الصح ده بقى القصة النوران يا شرعي قصر هنا يا وسومالي اللي أنا لو دللي تلدي ده النوران يا أما والله أولاد بي جليسة ونن يجعنتي نن يتاكتي ينن يتمرتي من النوران مركا ميل كوكرت لا بدأ بلوت كدي بنوي إن شاء الله inta ka horaysa wacyigelintayda iyo warbixinadeedu way soconayaan xog kasto aan soo helin la way dila soo wadaagaya inta gudaha joogta ee xogaha ay soo gudbisan waxa leeyahay waa mahadsantiin waxa la wixii xog aad gudaha ka haysaan asxaabtayda iyo sirdoonkaygu soo gudbiya la soo wadaaga qaybta the private ka soo dira anna waxa iga taqaaneen inaan ummadda iyo bulshada si dhaaragti ula wadaa waxaynu isku ognahay diyaar garow waxaan isku ognahay diyaar garow doorasho waxaan isku ognahay diyaar garow nabadgelyo waxaan isku ognahay diyaar garow colaadeed
صدق هذا سيسكوك بعد بند إسلامي. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.